السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عنا ونعكسن داوذي الله مركلة إموقال عصب وعدك داوان إيسان ورباهين تحديقاء تيوب ورقي وقدم بيهي إمارات كعربتها أي قبي أهم بهبكي سيكرر طيب مقالة عاصمة داهي مقدشو لول كبدلان أيو اللا آذي حلي لمام بأوسو قبا قبو بي حرير كي سياسدات إكرده حي دولة دا فدرالك الصوماليا أي إمارات كعربتها محاكيني إن إمارات كحليغان gabi ahaanba ay irdaa isugu dhuftaan saldhigii ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho maalgelintii ay siin jireen ciidamada dawladda way hore u joojiyeen iyo meesha la iska arkay oo iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya ay iska arkeen ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa hadii ay tahay markii ugu horeeyay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta xidiga YouTube nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay waa 15 bisha May 2024 maalinimo Arbaca waxaan ugu gudagalaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena aynu kor marnay. Imaaraadka Carabta ayaa daawadayaal waxa la wareynayaa in gabi ahaanba ay ka guureen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho isla markaana qalabkii military ee halkaasii ka yaalay gabi ahaanba ay rarteen. Dad goob joogayaal ayaa sheegay xerada General Gordon iyo xeryo kale oo Imaaraadka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho in irdaha loo laabay Imaaraadkana la arkay iyagoo hubkooda ka raranaya halkaasii oo la aaday xafuun oo ay doonayaan in saldhig military ay ka sameystaan. Imaaraadka waxa heshiisyo waaweyn uu kula jiray dawladda federaalka Soomaaliya. Waxay dhaqaale ku bixinayeen qayb ka mid ah ciidamada dawladda oo iyagu ay dhisteen sida ciidamada police militaro oo ammaanka magaalada Muqdisho wax badan ka bedelay. Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safaaradaha kala rartay dhowaan kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaaday dawladda Turkiga inay shidaal baaris ka sameyso Soomaaliya isla markaana amniga badda Soomaaliya iyada lagu aaminay. Sidoo kale Imaaraadka ayaa aad uga carooday dhacdadaas oo ku soo hagaagtay wax yar uun kadib markii saraakiil badan looga laayay xerada General Gordon oo askari ka tirsanaa ciidamada dawladda hore inta uu qaatay laayay saraakiishii muhiimka u ahayd Imaaraadka ee galka faylka amniga Soomaaliya u hayay. Imaaraadka ayaa ku doodaya annagoo ciidamadaada dhaqaale ku bixinayna ku tababarayna doonayna heshiis amniga oo aan kula galnay inuu noqdo mid xoogaysta sidee ayaa Turkiga oo ka fog ku siin kartaa mashruuca in badda Soomaaliya shidaal laga qodo amnigeeda la ilaaliyo kaluumeysiga Soomaaliyana Turkiga uu ka shaqeeyo si Soomaaliyana qayb looga siiyo Turkigana qayb uu qaato. Imaaraadka Carabta oo dadka Soomaaliyeed ay aad u neceb yihiin isla markaana loo arko cadowga ugu weyn ee diidan in Soomaaliya cagaheeda isku taagto, qof kastoo caqli lehna uu fahmi karo in Imaaraadka cadow uu yahay Xasan Sheekh Maxamuudna qodax ayay ka baxaysaa hadii Imaaraadka ay ammaan siiyaan ammaanba ma siin doonaan oo dhibaatooyin ay ku sameyn doonaan iyo dawladdiisa siday u dumin lahaayeen. Waxaa muuqata in Xasan Sheekh Maxamuud markasta ay u yeeri jireen oo Imaaraadka u tagi jiray mar uu qarsoodi ku tago iyo mar uu caadi ku tagaba isla markaana wax lagu sameynayo aan la garanaynin oo madaxweynihii mar la arki jiray isaga oo indhihiisa jug ay ka muuqato isagoo gacan si ka ah isla markaana madaxweynihii uusan sheegi karin waxa halkaasi uu kala soo kulmay ayaa waxa muuqata in Imaaraadka hadda hubkoodii ay u qaateen dhinaca deegaanada Puntland. Dad xog ogaal ayaa waxay sheegeen in Imaaraadka Carabta xafuun uu doonayo in uu ka sameysto saldhig istaraatiiji ah isla markaana sababtaas ay keentay in dawladda federaalka Soomaaliya iyagu ay isgacan seeraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tala aan farag ku haynin ayaa ciidamada police militaro dhowaan waxa uu uga raadiyay dhaqaale ay ciidamadaasi bil walba helaan dawladda Sacuudiga, laakiin Sacuudiga shuruud ayuu ku xiray taasi oo ah in kaluumeysiga Soomaaliya ama shidaal qodista Soomaaliya wax laga siiyo kadibna iyagu ay wax kasta diyaar yihiin. Haddaba daawadayaal, cadowga weyn ee ummadda Soomaaliyeed ee Imaaraadka Carabta ee Puntland uma tagayo in kalgacayl uu halkaasi ka sameeyo. Saciid Cabdullaahi Dani iyo Imaaraadka waa saaxiibo dhow, waa sax. Imaaraadka wuxuu xiriir la leeyahay Ethiopia. Ethiopia ayuu doonayaa in uu ka kireeyo saldhig military oo xafuun laga dhiso wararka qaar ayaa leh. Waxa wararka qaar ay leeyihiin Imaaraadku wuxuu doonayaa in uu u gacan geliyo Ethiopia dekedda garacad oo dhowaan la hadal hayay in Saciid Cabdullaahi Dani uu iibsanayo Imaaraadkana uu ka iibinayo. Imaaraadka daawadayaal, inuusan Puntland jeclayn waxaa ku cadeynaya qoraal dhowaan uu baahiyay Fahd Yasin Xaaji Daahir taliyihii hore ee nabad sugidda sirdoonka qaranka oo uu ku yiri Imaaraadka meesha uu tago ciidan isaga u qaasa oo uu dhista mooye ma doonayo ciidan kale in laga garab dhiso oo xitaa Puntland haddii uu ogolaan lahaa in ciidamada hadda ay haystaan kuwa ka badan ay dhistaan uma ogola. PMF-ta ayuu Imaaraadka maalgeliyaa
ciidamadaasi ciidan aan ahayn dhowr jeer ayaa la isku dayay in dadka reer Puntland ay dhistaan maadaama khatarta argagixisada ay ku xoogan tahay deegaanadooda oo halis badan ay la kulmayaan in ammaankooda ay xoojistaan ay khasab tahay waxa imaaraadku u ka hor yimid dhammaan mashruucyadii lagu dhisi lahaa ciidamada. ciidamada boliis militaaro ayuu ka dhisay Soomaaliya wuxuu sheegay in dhammaan ciidamada kale uusan aqoonsanayn oo ciidamadan ay yihiin kuwa saxda ah ee Soomaaliya ay leedahay haddii ay noqoto gorgor, danab iyo waxyaabaha lamidka ah maba dhegaystaba. imaaraadka carabta daawadayaal waxay dhabarka ka tooganayaan hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyaga oo doonaya inay dhisaan 2026-ka ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo la doonayo in uu noqdo madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya sida qorshuhu uu yahay. imaaraadka in ay ka guuraan magaalada Muqdisho waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya ay la daala dhacayso xaalad dhaqaale oo aad u liidata isla markaana la awoodi laayahay in ciidamadii dowladda iyo shaqaalihii dowladda mushaaraad la siiyo. imaaraadka dad badan oo Soomaaliyeed way ku farxeen in magaalada Muqdisho ay ka guuraan, waxaase ay isleeyihiin dhibkii Muqdisho ay ka wadeen ama ay ka wadeen koonfurta Soomaaliya soo lama aadayaan dhinaca Puntland oo dadka reer Puntland oo nabadda jecel isku tashatay aayahooda ka tashaday haddana dhibaato soo uma geynayaan. laakiin dadka reer Puntland qaarkood ayaa ku doodaya in ay yihiin imaaraadka dad isfahmi kara isla markaana Xasan Sheekh Maxamuud ba shalay imaaraadka isaga uu heshiis la soo galay maantana heshiis haddii uu la galo Saciid Cabdullaahi Dani uusan xaaraan noqonaynin shalayna uusan wanaagsanaan lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya imaaraadku wuxuu ku tilmaamay walaal sax ah laakiin maanta ayuu dareemayaa wixii Soomaaliya ay kaga digayeen oo ah in Soomaali cadowgooda koowaad imaaraad uu yahay oo dowladaha dhan ee hadda isku sugan Soomaaliya ama kuwa Soomaaliya qalalaaseeda ka shaqeeya imaaraadku uu ugu weyn yahay. imaaraadkana Soomaaliya oo keliya cadow uusan ku ahayn oo daawadayaal aad arkayso Suudaan inay soo marayso meeshii Soomaaliya ay soo martay 1919-kii kufsiga dhaca dilka boobka hantida dadweynaha ay caadi ka tahay. sidoo kale daawadayaal Suuriya aad arkaysaan, imaaraadka ayaa ka dambeeyay burburkeeda, Liibiya ayaad arkaysaan, Yaman ayaad arkaysaan, iyo wadamo kale oo muslimiin ah oo daawadayaal maanta burbursan oo imaaraadka uu ka sameeyey ciidamo calooshood u shaqaystayaala oo danihiisa ka shaqeeya haddii danihiisa looga shaqeyn waayana gabi ahaanba uu dalkaasi burburinayo. dadka u qaabilsan wadamada Soomaaliya, Suudaan, Yaman, Suuriya, Liibiya iyo kuwa kale lamidka dhammaantood qaarkood waa dad wadamadaasi kasoo jeeda, qaarna waa dad imaaraadka kasoo jeeda oo si qarsoodi ah ku shaqeeya. dhammaanna waxay ka shaqeeyaan in la burburiyo ciidamada wadamadaasi ay lahaayeen. Suudaan maanta yaa ka ciidan badnaa daawadayaal? Suudaan yaa ka awood badnaa? Ilaah baa awood leh. maantana waad arkaysaa meesha ay taagan tahay, iyaga ayaa soconaya. haddaba imaaraadka ka bixitaanka ay ka baxeen magaalada Muqdisho waxa ay niyad jab ku riday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayayay in imaaraadka mar uun ay usoo rajucaan isla markaana dhaqaale ay siin jireen dowladdiisa ay siiyaan wax kasta oo mashruucahana uu siiyo. laakiin turkiga dartiis ayay imaaraadka uga guureen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. haddaba sidee u aragtaa in imaaraadka hubkiisa uu ka gurto magaalada Muqdisho oo wararto in uu irdaa isugu dhufto saldhigyadii militari ee magaalada Muqdisho uu kulahaa oo qaarkood qarsoodi ay ahaayeen? ma soo aragtaa in tani ay tahay qodax ka baxday koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? mise dhibaato xoog leh ayay imaaraadku soo maleegi doonaan? qaybta commentiga fikirkaaga Saliimka ayaad noogu reebi kartaa. ana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan mahadsanid.